ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa mar qura dallaasiyay generaladii ugu badnaa. Ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo ah bandhigaha guud ee ciidanka qaranka ayaa waxa uu soo xulay 66 sargaal oo loo dallaasiyay darajooyinka general. Munaasabadan dallaasiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga. Saraakiishan la dallaasiyay ayaa 5 ka mid ah ayaa dumar, waana markii koowaad ee tiro dumar ah oo intaas dhan la dallaasiyay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha. Dallaasiintan ayaa isugu jirtay 3 qaybood oo kala ah 6 major general oo loo dallaasiyay lieutenant generals, 19 brigadier general oo loo dallaasiyay major generals, 4 colonel oo loo dallaasiyay brigadier generals. Ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa sheegay in ay dallaasiintani qayb ka tahay dib u habeynta ciidanka qaranka, wuxuuna kula dardaarmay inay ka mira dhaliyaan wixii ay u dhaarteen ee ahaa difaaca dadka iyo dastuurka qaranka. Waa siduu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan 6 iyo 5 general ee u dallaacsiiyay Abiy Ahmed, lieutenant generals, waa 2 oromo ah, hal Tigreya, hal Amxaara, hal Kaafa iyo hal Adiya. Major generalska waa 6 oromo ah, 5 Tigreya, 5 Amxaara, hal Hadiya, hal Sudama iyo hal Agowa. Sidoo kale 4 brigadier general ayaa kasoo kala jeeda 15 Amxaara, 11 oromo ah, 8 Tigreya, hal Goofa, hal Sidama, hal Hadiya, hal Darasa, hal Walayta iyo hal Kambata. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa inay dhisto garoonka diyaaradaha ugu weyn qaaradda Afrika, isla markaana qarash ahaan ay ku baxayso 5 bilyan muddo 6 bilood gudahoodana la doonayo in lagu dhammaystiro, iyadoo la sii xoojinayo adeega diyaaradaha ee dalkaasi ahna midka ugu faa'iidada badan qaaradda. Madaxa maamulka sare ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda in garoonka diyaaradaha cusub oo 70 kilomitir la qorsheynayo in laga dhigo laga furi doono caasimadda dalka Addis Ababa iyo garoonkii hore ee qaranka, wuxuuna awoodi doonaa inuu xamilo ilaa 100 milyan oo rakaaba sanadii, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya in ay kula tartanto masraxa caalamka garoomada ugu mashquulka badan uguna ballaaran dunida sida London Heathrow iyo Dubai International oo hadda ah lambarka 1 ee adduunka ee duulimaadyada caalamiga. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in 25% ay kordheen faa'iidada iyo dhaqaalaha kasoo gala duulimada oo lagu qiyaasay 260 milyan sanadkii 2018, maadaama ay helayeen rakaab badan iyo xamuul sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay websaytka shirkadda. Inkasta oo madaarka caalamiga ee Bool ee caasimadda dalka hadda uu la ballaariyay way adkaan doontaa 3 ilaa 4 sano kadib haddii adeega diyaaradaha uu sii ballaarto sida la saadaalinayo, ayuu u sheegay warbaahinta Gabriel Mariam. Qorshayaasha ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran ee shirkadaha adeega duulista hawada ee Itoobiya muddo 15 sano ah lagu horumarinayo, sidoo kale heshiisyana lala saxiixanayo shirkado iskaashi ama ay ka bilaabi doonaan shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ee dalalka kale ee Afrikaanka oo ay ka mid yihiin Malawi, Chad, Zambia iyo Mozambique Angola. Shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa sidoo kale wadahadalo kula jirta si ay adeega duulimaadyada uga bilaabaan wadamada Ghana iyo Nigeria. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay sida ay dowladda uga go'an tahay in la xakameeyo waxyeelada ka imaan karta duulaanka cayayaanka ayaxa, iyadoo ay jiraan caqabado xagga howlgalka buufinta kiimikada ee hawada. Ayaxa ayaa ilaa haatan ku faafay deegaanada Isiolo, Samburu, Wajeer, Garissa, Marsabit, Laikibia iyo Mandera. Wasiirka oo soo kormeeray howlgalka lagu buufinayo cayayaanka ee ka socda deegaanada Isiolo iyo Samburu ayaa sheegay in dowladdu ay soo iibsatay kiimika cusub oo waxtar leh kuna filan gobollada uu saameeyay duulaanka ayaxa. Wuxuu carafka ku dhuftay in isticmaalka sunta horey loo isticmaalayay cayayaanka ay ahayd mid aan waxtar badan lahayn, caqabadna ku noqotay in la baabi'iyo ayaxa, wuxuuna sheegay in kuwa waxtar lahaatan la gaarsiin doono deegaanada oo dhan. Ayaxa ayaa sidoo kale weerar xoogan ku haya
dhulbeereedyada deegaanada wajeer gaarisa marsabit iyo mandheera islamarkaana uu wasiirku sheegay in sunta kiimikada ee cusub deegaanadaas la gaarsiin doono cayayaankan lagu baabi'in doono toddobaad gudihiis waxaan aaminsannahay in aan si fiican u xakamaynay waxyeelada cayayaanka haatanna ma aragna khatar badan marka loo eego ayaxa u kala gudbaya dhulbeereedka ayuu yidhi wasiirka wasiirka ayaa sheegay in kiimikooyinka si dhaqso leh u shaqaynayaan kuna filan yihiin in lagu baabi'iyo ayaxa oo haatan kuwa kalena la dalbaday kadib markii ay bilaabeen inay buufiyaan deegaanadaasi qaar saraakiisha deegaanka wajeer ayaa iyagu dhankooda horaan cabasho ka muujiyey duulaanka sii fidaya ee cayayaanka islamarkaana diyaaradaha sunta buufinaya aysan u duuli karin qaybo ka mid a deegaankaasi oo cabsi iyo laga qabo weerarada kooxda al-shabaab